waxaan rabaa inaan qiro wasaaraddu inay meel fog ka timi oo run ahaantii nadiif iyo rag fara badan oo meesha marka aan ugu yimi iyo wasiir Mahdi way xasuustaan duruufihii wasaaraddu ay soo martay wasiirka ka dambeeyay wuxuu u dhiibay xaaladii isbedeshay waxaan rabaa mowduuca maanta marka laga hadlayo sida uu sheegay aqoon-yahankii cilmi baadhistan soo sameeyay waa mowduuc xilligiisii jooga bishan u dambeysay last 30 days marna Ingiriis ayaanu shirar kaga soo qayb galnay lagaga baaraandegayay wax la yiraahdo la dagaalanka gaajada the World Hunger Summit oo Ingiriisku hormood u ahaa haddana Dubai baanu ka nimi oo lagaga hadlayay la tacaalida isbeddelka cimilada labadaasiba waa laba shay oo dabar ku ah horumarka qaran leeyahay haddii aan ku soo durko Somalia's National Development Plan waxa udub dhaxaad u ah istaraatiijiyad la yiraahdo Poverty Reduction Strategy yaraynta saboolnimada horta inta aynaan duulin aynu gurgurana baliyo adigoon faqriga la dagaalamin haddaad tiraahdo cirkanaadaya waa mushkilad hadraawi baa wuxuu oran jiray war Bariis adoon tagin ama boon ka sheekayn barashada dalkaaga horta laga bogtaayo bari la isku hawlaa يعني بل حالة الدلك وكتشرو إن الوقت مهمة Soomaaliya shalay baan waxaan joogay meel hormuud ay abaalmarin ku soo qaadatay wuxuu ka dhawaajiyaa howlwadeenku wax la yiraahdo Human Development Index Soomaaliya waxay kaga jirtaa baan u maleynayaa 149 adduun weynaha mise 160 Human Development Index cabirka la eegana 0.28 on a scale of 1 way waa dalalka ugu yar xagga Sweden oo 10 milyan waxay kaga jirtaa adduunka numberka 7 waan ka sheegay markaa shalay markaan ka hadlayay qolooyinka bacamshirka markaan la hadlayay sababtay u gashay waxa kamid ah kambaniyada taqaanaan IKEA iyo Volvo iyo Ericsson iskama abuurmina xirfadley baa soo saartay xirfadleydaasna waa xirfadley siyaasadeeda inta la fadhiisiyay marka hore la maalgeliyay waxbarashadooda iyo waxtarkooda waxaan rabaa wasiir Maxamed Cilmi Dr. Maxamed Cilmi inaan ku bogaadiyo in wasaaraddu ay u holato in faqriga lagu eego diirada kala duwan oo indha kala duwan lagu eego dhakhaatiir bal idinku tiin idinka iyo dufle bahasha la yiraahdo compound microscopy la oran jiray naftarkaygu bari baan microbiologist ahaan jiray lenses kala duwan bay leedahay mid baa jirta kooban mid labaad mid saddexaad mid xataa saliid loo mariyaa jirta marka la eegayo bakteeriyadu noocay tahay faqriga Soomaaliya sababaha ay faqri u noqotay haddii aad eegto structurally waxay haysataa waxyaabo fara badan oo dadku inay gaajoodaan aanay ahayn inay ku kalifaan kalluunkaas oo badda intay gacanta galiyaan iskala soo baxaan baa ku filnaan lahayd 60 milyan ee xoolaha ay leeyihiin baa ku filnaan lahaa kartida ay leeyihiin baa ku filnaan lahayd laakiin waxa jira fundamental structural issues oo dadkii faqriga ku sababaya taariikhiyan marka la eegayo faqriga ama saboolnimada xaaluf daaq buu u bixiyay nin bari la yiri war bahashan u magac bixiyo wuxuu yiri waa xaaluf daaq below poverty line markuu ka hadlayay yaani meel maran oo bilaa baadiye biya marka neefka ku sii deyso waa inuu xaaluf kaba daaqo weeyay waxa la eegi jiray poverty marka laga hadlayo as an indicator income baa la eegi jiray dakhliga shakhsiga ama qoyska soo gala laakiin aqoontu hadda waxay sheegaysaa that is not enough an indicator to take stock of poverty as such
بالمثلا قيل شرها أما أريد قتادة قويس كأه أصدق بقول أو أريه هيستا أما بقول أريه هيستا أما اللحدة أريه هيستا دوش مركات كأكتو حلقة بين لا يراد غيرك والذين هذا هو يديسو ترى هذا هو إمسترو ولا دقيقة بكورونا يعني وحي أمسين هذي الله شاكو إن أرجع بلا جليسو لكن ناف كمركو إيبيو $40 لقى سيستو أما $10 وحلقة يابا عذر يرأى بسيطة وأدون كبل لقى سوليي إن استجى يعرورتي سؤال هالي سوقلا therefore مركا لقى هاد ليو poverty multidimensionality كده وإن health as a factor الأجو access to health قفكي هدي عافمات بأنو هيسن هنتيدا أو هيستا وحبدن وترميس دخاتير تعرفين إنه غفر الدودوبان طلبات وحوي بيو بهدي أنا تشيرين وحد هيستانا ينولد الصورة جلميس وحكلو إينا مهمة حدا دونتا صوب الشقيسة عنتدي سيلو هليا يا nutrition كي good أما قفكي وحيابك للدول مهلي كرا وحن صومالي إن بدن حسوسية إنما يوكرين اللي يراهدو بردويد أينو إسبرناي ملا آد بومين نقول شيريني دقال كمر كودا عبين إسبرنايو نما كوا نما وح بيرتا ونما سرين بيرتا سرين كأدون كي كالين علوس كجد شيران سرين كنا أفريقيا دول مرور تمرك السوق عدوا وحي السوق الله هذا لما كاسي يجوا بمبويندو شو ذا كده عيان أو ديار ذا كده الكعيان بيوحي يراهدن تشوشين منه إنا نبيرنا قرنا ما ديادا كودسا ربما بيجنا نلقى دياري بانركي بقول كيف تضبط عنتر قويس كالصومالية ميس كود الله صاره هرت يوكرين هي تايلاند هي باكستان هي برازيل بالله كهنا عنتر أنت اللي سو وردي بدها اللي سو مرسية مركي اعتماد ده هالكنا بريس كقف كيكوك عيسود قرن كرتان purchasing power كدت كنا نود قرن إنسان محمد كام why is it important in la eego wajiyada kala duwan ee saboolnimadu ay leedahay maxay muhiim u tahay marka ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay soo dhirandriso oo soo shaybaadho sababaha kala duwan ee saboolnimada ragaaday keenta waxay ka caawinaysaa wasaaradda qorsheynta inay la timaado qorshe qaran oo daboola baahiyaha ama halbeegyo ay u yihiin bilmasalan waxbarasho dalka Soomaaliyeed boqolkiiba 30 in ka yar da'yartii caruuraha ahayd ama 40 ka yar ayaa access to education haysata iskuulaad tagi karta 4 milyan oo ubadkeenii xilligii iskuulaadka gaadhay iskuulba ma tagaan inana halkan inuu tayi xidhannahay oo aynu horumar ka hadlaynaa qaranka deegaanka qoyska aanay caruurtoodu iskuul aadin waxa culimada waxaan ka baaradegtaa isku raacday inay saboolnimo daris la noqonayaan xirfadii iyo xeeladihii uu faqriga kaga baxsan lahaa ee qof waliba sida moo faarax kama carari kara baalka mugta orod naftu orod bay kugu aamintaa baa la yiri waa inaad agabyo kala hesho aad faqriga iskaga ilaaliso xirfadihii ma haystaan maybe 20 sano ka hor hadii mowduucan laga hadli lahaa dadku inay la yaabi lahaayeen laakiin waxaan qabaa hadda xilligeedii baa la joogaa waageedii baa la joogaa waana sababaynaya waxaad ogtihiin guulaha wax ku olkaynu soo gaadhnay iyo in deyn deyntii laynaga cafiyey 10 sano oo aynu ku faakacayna ka bacdi waxaad ogsoontihiin nimankii khawaarijta ahaa ee dadkan ku habsaday waayo conflict is a driver of poverty meelaha dagaaladu ay ka jiraan ba faqrigu ka jira dagaalkii iyo caburintii al-shabaabna ummadii waa laga kicinayaa iyo heeriyada laga tuuraya taana warkeeda waad qabtaan xoogay waqtiga ha qaadatay tan labaad magaalada muqdisho diyaarada markaad ku dul marto waxa dabaq dhismaya iyo waxa horumar ka socda iyo baydhaba iyo hadaad tagto dhuusamareeb hadaad tagto dhuusamareeb 10 sano ka hor siday ahayd iyo maanta say tahay ma malin kartid
abaarihii dufle iyo raggiisu waa joogaanay dhacay 2011kii iyo ka hor dadka ku gaajooda deegaanadu iyagoo xamar u soo lugaynaya bay gaajo u dhiman jireen laakiin hadda tabartay doontaan hal ahaadaane baydhaba iyo kismaayo iyo meesha la yiraahdo dhuuso mareeb iyo garoowe iyo hargeysa iyo iyagu ka horeeyay dadku adeegyo haba koobnaadaan xoogay bay ku helaan marka decentralization iyo federalizationku adeegyadii bay dadkii u dhaweysay waxaa kaloo jirta isna qorshe madaxweynuhu uu keenay oo la yiraahdo aragtida durugsan hiyiga durugsan hayaanka durugsan ee 2060 oday cabdi xaashi cabdullaah wuxuu yiraahdaa nin dariiq xariiqda garanaya dawyada inada wars ninkii maab haysta ama garanaya meesha uu socdo socon kare ka kale uu isku meeraysanaya waxa sayniska la yiraahdo ciyalka iskuulaadka loogu dhigaa qaybaha hoose ee waxa jirta speed iyo velocity waxa la yiraahdo waxay ku kala duwan yihiin midna direction buu leeyahay midna ma laha midna waa vector quantity midna waa scalar quantity Soomaaliya marka waxay u baahan tahay inay 100 kilomitir ku socoto laakiin jaha sax ku socoto haday 100 ku socoto halka ay ka timi ku socoto halkeenu ka soo guurnay haday ku socoto waxay noqon doontaa gabaygii Ibraahim Gadli uu yiri daawaday hashayday buu yiri walba doobiray hashayday daawaday hashayday doobir iyo nasiib daran dhulka meesha dulin kale ka duwan iraahdayo waxa loo dareershaa buu yiri halka ugu dugaag badan dambasbaan ka leexshayo buu yiri cagahay dab gelisa hadaynan cabirin marka oo dimensionska aynan fahmin oo wasaaradda shaqadu aanay cilmi la iman oo aanay oran war wasaaradda maaliyadda waxaanu rabnaa GDP-ga dalka iyo kharashaadka iyo revenue-ga inay halka u jahayso halkii ka dhaqaaqmayna waxa raba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogan inaan u sheegno horta waa cusub ayaa inoo bariyay laakiin waagaasi waayo horeba way inoo bariyeen waa sida ay nooga faa'iideysano dalka Soomaaliya waxa la rabaa in aqoon lagu hogaamiyo wasaaradii waxaan arkaa rag fara badan iyo hablo aqoon durugsan leh oo ka shaqeynaya xilliyada qaar wasiirku afar buu iska soo kaxaysan jiray oo adeer u yahay meesha shahaba la iskaga cabi jiray dadku xataa wasaaradaha inay u shaqeeyaan ma jeclaan jirin laakiin maanta ninka wasiirkii wuxuu ku qasban yahay inuu aqoon raadsado haddii kale uu ku ceeboobayaa meesha waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado wasaaradda waxbarashadu 3,000 oo macallin bay nagu khasbeen inaanu gelino budgetka 3 kale hal raaciye baa leeyahay caafimaadka wax yaroon buurnayn oo qariidana waa ugu sii jiri jireen wax kalena waa loogu darayaa mawduucyadaasi nutrition health education iyo wax la yiraahdo marka la isku dardaro waxay kabayaan aayaha ilmaha soo socda gunaanadkii ilmuhu marka uu uurka hooyadii ku jiro haduu nafaqo waayo dhaawac baa soo gaaray markuu 3 jir yahay markuu dhasho hadii uu breastfeeding waayo dhaawac kala soo gaaray markuu 3 jir yahay haduu nafaqo kala duwan waayo dhaawac kala soo gaaray markuu daadii iskuulka gaaro waxba ma baran karo capacity go dhamoo ka lumay markuu 30 jirsadana waaba liability inkastoo Soomaaliya dalka kaliya nin 60 jiro iska noolo iska dhaqanaad arkayso weliga aan shaqaysano qurbaha laga beelo taasi laakiin inaguma filna caruurtii qurba joogta haydna hadda waxay ba qaateen dhalashooyin kale ayooyinkoodna ilaaway waxa uu rajaa aqoonta wasaaradda ka timaada iyo wada shaqeynta wasaaradaha ka dhaxaysa dawladdan xukuumaddan hadda aanu ka tirsannahay human capital development ku halbeeg weyn buu yahay wasaaradda shaqadu ama ha noqoto social civic muxuu ahaa baalkii civic common civic registry muxuu single registration ha noqoto oo idinka halaydu ku yimaado dadka baahan ee Soomaaliyeed hadii aanu marna World Food Program u doorano marna oo check ka doorano wada waqeynaa idinka halaydu ku imanaya social protection ka iyo TVET ka xirfadleeda wad isku xidhaysaan wasaaradda waxbarashada wad la shaqeynaysan
more importantly statisticada iyo cilmi baadhista Soomaaliyeed ilaa ay hay'adaha Soomaaliya ka timaado aqoonteena waxba ka dhiman waxaan ku faraxsanahay inay joogto hay'adii statisticada qaranka oo cilmi baadhis durugsan la samaysa wasaaradaha anu wasaaradda laborka markii aan imi arrimaha laborka qorsheynta lagu haysan jiray oo barigaan nibanku ka xog weeyay buu iska qaadan jiray marka aan ku faraxsanahay in social protection kiina bariga aan ku soo celiyay wasaaradda labor relations kiina aan ku soo celiyay haddana guulo waaweyn aad wasiir ka gaadheen adiga iyo ragii ka horeeyayba aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya